kulan wanaagsan ku soo dhowaada barnaamijka xogaha dowladda oo ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degel kasta. Xogtani waxaan idinku soo gudbin doonaa warar lagu qaaday dalka Turkiga. Turkiga ayaa sheegtay inuu ahaa weerar dambiilnimo, waxaana ay u jeedisay hanjabaad kale Greega. Ruushku wuxuu ku dhawaaqay guusha aftida ee saddexda gobol ee uu ka qabsaday dalka Ukraine, taas oo ka dhigaysa in hadda aysan ka tirsanayn dalka Ukraine. Sidee Yurub ay ugu diyaar garowday dagaal nukliyar oo Ruushku uu qaado? Mase leedahay Yurub gantaalada lidka ku ah nukliyarka? Iyo macluumaad kale oo muhiim ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kadib markii warar lagu qaaday ciidamada amniga ee dalka Turkiga oo lagu dhaawacay laba sarkaal, wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay inuu ahaa weerar qorshaysan oo dambiilnimo. Weerarkan oo loo adeegsaday qoryaha fudud waxaa lagu qaaday saldhig booliska ah ee gobolka Marsiin ee koonfurta dalka Suuriya. Waxaa soo abaabulay kooxo ka tirsan Suuriya sida sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga. Waxaan haynaa xogta argagixisada ee ka in waddanka ah, waxaana laga maarmaan ah in Turkigu ay samayn doonto jawaabta ku habboon, ay yidhi wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar. Mid ka mid ah ragga weerarka geystay Turkigu waxay sheegtay in lagu magacaabo Dilsaa Erkan oo ku biiray kooxa argagixisada ee PKK 2013 magaalada Marsiin. Wasiirka dagaalka ee Turkiga sidoo kale wuxuu canaantay ficilada ee daandaansiga Greeg ay wado iyo taageerada xulufada NATO ee fudiyeen. Inkastoo Turkigu uu ku dadaalayo dadaal nabadeed iyo xasilooni, Greeg waxay hormuud ka tahay tusaalaha cad ee daris xumada, waxayna sii wadaa odhahyadeeda iyo siyaasadeeda kartarada iyo ficilada kicinta iyo odhahyada maran, ayuu yidhi Akar. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa sheegay in weli aysan Greeg ilaawin wixii uga dhacay dhulka ee Turkiga isku dayada ee hore ay doonaysay inay ugu qabsato. Waxaa kale oo sheegay wasiirka difaaca ee Turkiga inaan laga filanayn Turkiga in ay ka aamusto ficilada ay sameynayso Greega. Hadalladani ayaa yimi markii ay sii xoogaysteen xiisadda Turkiga iyo Greega oo ka dhashay soo bandhigidda Turkiga ee qalab militari ee ku dejisay Greegu jasiiradaha lagu muransan yahay. Dhinaca kale, xogaha kale ee diblomaasiyadda caalamkana, Moscow ayaa ku dhawaaqday afar gobol oo Ukraine ah inay doorteen inay ku biiraan federaalka Ruushka kadib afdi oo ay ka qaaday Ruushku, iyadoo Moscow ay bilowday inay tababarto ciidamada kaydka ah si ay ugu dagaalamaan dagaalka ka dhaca Ukraine. Waxaa loo diri doonaa gobolladani maamulka taageersan Ruushka ee gobolka Zaporozhye, Kherson, Luhansk iyo Donetsk ayaa ku dhawaaqay guush ay ka gaadheen taageerada ee aftidani ku biiritaanka ee Ruushka. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya aysan ka tirsanayn dhulka Ukraine balse ay ka tirsan yihiin dhulweynaha ee federaalka ee Ruushka. Saraakiisha gobollada ayaa sheegay in aqlabiyadda dadweynaha ay doorteen inay ku biiraan Ruushka kadib codbixin socotay 5 maalmood. Dhulkani qiyaas ahaantii ee aftida ay ka qaaday Ruushku ay ku darsatay wuxuu ka dhigan yahay 15% dhulka Ukraine. Sida laga soo xigtay maamulada taageersan Ruushka codbixinta gobolka Luhansk, dadku waxay doorteen inay ku biiraan Ruushka qiyaastii 98.4%, halka taageerayaasha gobolka Zaporozhye ay qiyaastii 93.1% ay doorteen inay ku biiraan Ruushka. Kherson oo ahayd 87% codbixinta iyo Donetsk oo ahayd 99.2%. Kadib markii lagu dhawaaqay inay soo dhamaatay aftida codbixintani, madaxweynihii hore ee Ruushka oo hadda guddoomiyaha golaha amniga qaranka Dmitri Medvedev ayaa yidhi aftidan way dhamaatay, natiijadu way caddahay, kusoo dhawow dhulkaaga hooyo ee Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa taladadii sheegay in codayntani looga gol leeyahay in dadka laga ilaaliyo wax ugu yaray dhibaatada Ukraine ay ku hayso ee argagixisada dadka ku hadla afka Ruushka, iyo in ay Ruushku qaadi doonto damaanad qaadkooda amniga marka ay go'aansadaan inay ku biiraan dhulweynaha ee federaalka Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa
inuu ansixiyo codsigani ee ku biiritaanka dhulweynaha Ruushka goboladani markaas kadib isku day kasta oo Ukraine ay doonayso in ay dib ugu soo ceshato deegaanadaasi ayaa loo arki karaa weerar lagu qaaday dhulka Ruushka iyadoo ay ogtahay Ukraine in hore Ruushku uu wacad ugu maray in xitaa hubka nukliyeerka uu ku difaaci doono dhulkani haddii ay la midoobaan Ruushka. War degdeg ah oo ay soo saartay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti madaxa maamulka Ruushka ee gobolka Luhansk ayaa booti u gudbiyey codsi rasmi ah oo ku aadan in gobolkani la damaanad qaado amnigiisa. Dhanka kale, Ukraine ayaa sheegtay Arbacadii in codbixintani ee Moscow afarta gobol ee Ukraine ku biiritaanka Ruushka ay tahay mid aan waxba tarayn oo aan qiimo lahayn. Ukraine waxay sii wadi doontaa dadaalkeeda xoreynta ee dhulka ciidamada Ruushka ay qabsadeen. Arbacadii madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub Joseph Borrell ayaa dhaleeceeyey aftidani isagoo ku sifeeyey kuwa sharci dara ah. Tani waa xad gudub cusub oo laga sameeyey madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyadoo loo eegayo qaab dhismeedka xadgudubyada ee joogtada ee xuquuqda aadanaha, Borrell ayaa sheegay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Charles Stoltenberg ayaa cambaareeyey wuxuu ugu yeedhay aftinbe abuura oo ka dhigan xadgudub qaawan sharciga caalamiga. Dhankiisa Mareykanka ayaa sheegay inuu sii wadayo taageerada uu siinayo dalka Ukraine oosan u diidi doonin Ukraine hubkan inay u adeegsato si goboladani ay dib ugu soo ceshato. Intaa waxaa dheer, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeeda kaydka ee la soo ururiyey maalmihii la soo dhaafay ay gaareen gobolka Kaliningrad iyagoo bilaabay dhuletus military oo dagaal saldhigga ciidamada Ruushka ee gobolka Baltiga. Haddaba, sidee Yurub ugu diyaar garowday adeegsiga nukliyeerka ee Ruushka? Wadamada reer galbeedka ayaa si dhab u qaatay hanjabaadda Ruushka ee ah inay isticmaasho hubka nukliyeerka ah ee taatikada. Taasi waxay keentay inay sare u qaato heerka feejignaanta ah bilo kadib oo Ruushka u jeediyey hanjabaado isdaba jooga. Isla digniintani waxaa soo saaray Joseph Borrell, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Yurub, wuxuu uga digay hadallada Putin ee ku saabsan nukliyeerka inaysan ahayn kaftan keliya. Isagoo la hadlayay jaraadda Financial Times ee ka soo baxday Ingiriiska, madaxa siyaasadda ee Yurub ayaa sheegay qaladaad badan ee qadka cas ee Ruushka uu sameeyey. Waxaan la macaamilaynaa hubka nukliyeerka ah ee Ruushka. Dhankiisa wargeyska The Guardian ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa sheegay suurtagalnimada in Putin uu isticmaalo nukliyeerka ama ay noqon karto mala awaal, laakiin waxaa ku waajibay Yurub iyo Galbeedka inay u diyaar garoobaan dhacdadani. Midowga Yurub wuxuu leeyahay qorshe loogu magacdaray barnaamijka badbaadinta, kaas oo lagu ansixiyey bilo kadib markii uu qarxay dagaalka Ukraine. Wuxuu bixinayaa horumarinta qorshayaasha degdega ee wax looga qabanayo masiibooyinka waaweyn ee saameynta midowga Yurub ay ku jiraan weerarada nukliyeerka. Barnaamijkan wuxuu ku saleysan yahay in si degdeg ah looga jawaabo weerar kasta oo kiimika ah, bayoloji ama nukliyeer, iyo ilaalinta muwaadiniinta ee reer Yurub khatar kasta oo ka dhalan karta weeraradani. Barnaamijkan ayaa lagu soo bandhigay baahida daawooyinka dalalka Yurub oo kor u kici doona haddii uu dhaco weerar nukliyeer, waxaana sababtaas awgeed loo qoondeeyey lacag ka badan $500 million oo dollar oo loogu talagalay soo iibinta kaydka daawooyinka iyo qalabka caafimaadka ee la isticmaalo haddii dadka rayidka ah ay dhibaato kusoo gaadho weerarada nukliyeerka ah. Qaybta labaad ee qorshahan Yurub waxay sheegeen inay diyaarinayaan kooxaha iyo agabka takhasus kale si loo ogaado dadka dhibaataysan iyo dhibaatooyinka shucaaca ee nukliyeerka ah, iyo sidoo kale dejinta qorshayaal oo lagu xakameynayo fiditaanka shucaaca nukliyeerka. Qorshahani waxaa laga filinayaa waddan kasta oo Yurub ah oo lagu qaado weerar nukliyeer ah, halkee ayaa la geyn doonaa muwaadiniinta ee Yurub marka uu dhaco weerar nukliyeer? Komishanka Yurub ayaa soo saaray qorshe degdega oo la xidhiidha sidii gabaad ammaan loo siin lahaa dadka rayidka haddii uu dhaco weerar nukliyeer, kaas oo ay ku jiraan ballaarinta kaydkooda si loogu daro hoy ku meel gaara oo awood u leh inay dejiyaan 10,000 oo qof. Qorshaha Yurub waxaa kale oo ku saleysan yahay in guryaha ku meel gaarka lagu xidho tasiilaad dheeri ah sida isbitaal guurguura iyo goobaha loo diyaariyo cunada
yacbitaanada taas oo ay dheer tahay in lagu kaydiyo waxyaabaha aan cuntada ahayn sida joodariyada iyo agabka nadaafadda qalabka kulaylaha iyo qaboojiyaha iyo mashiinada korontada sida laga soo xigtay guddiga yurub dhammaan sahayda ayaa horey loo iibiyey kooxahana waxay ku jiraan heegan joogta yurub ma leedahay gantaalada ee lidiga ku ah ka hortagga gantaalada nukliyeerka jawaabta su-aashani matow otam oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan xarunta sardoonka ee makansiya ayaa xaqiijiyey inaysan jirin awood ciidan ama hub la tijaabiyey si looga hortago gantaalada qaaradaha ka gudba ee ICBM yurub kama jiro awood la ysku hallayn karo oo arrintan ku saabsan militariga iyo khubarada amniga ayaa ku nuxnuxsaday inkastoo horumarka tiknolojiyada ee nidaamka difaaca uu jiro inaan la tijaabin ilaa hadda nidaam awood u leh inuu iska celiyo gantaalada balaastiga ah. Khabiir Britana ayaa sheegay in hubka keliya ee awoodda u leh inuu ka jawaabo hubka nukliyeerka uu yahay isla hubka nukliyeerka ah, sida ka hortagga nukliyeerka isagoo ku macneeyey laba ikhtiyaaro oo rag galbeedka ah marka uu dhaco weerar nukliyeera, ama jawaabta military ee caadiga ah, ama jawaabta ee isdhaafsiga weerarada nukliyeerka ah, ha ahaato Ingiriiska ama Mareykanka, kaas oo ku xidhan qorshaha isbahaysiga NATO ee difaaca. Ka hortagga hubka nukliyeerka ee Ruushka ayaa ah kan ugu weyn caalamka, iyadoo Moscow ay leedahay tirada ugu badan ee gantaalada ee hubka nukliyeerka ee balaastikada ah. Marka loo eego qiimeyntani, militariga labadaba Britain iyo Faransiiska waxay awood u leeyihiin inay la dagaalamaan dagaal nukliyeer ah maalmo keliya, iyadoo dhammaadka dagaalkani ay la socdaan waxa loo yaqaano caqiidada militari ee Faransiiska oo leh rasaasta ugu dambeysay, taas oo loo adeegsado gantaalada nukliyeerka ah, kuwaas oo leh awood oo aada u hooseysa. Marka loo eego dhinaca Mareykanka, ayaa noqon doona awoodda ugu weyn ee door bidi karaan yurub inay ka difaacdo gantaalada balaastika ee nukliyeerka ee Moscow. Sidoo kale, wadamada ugu waaweyn ee yurub ee isha ay ku hayaan difaacooda yurub waxaa ka mid a Jarmalka, taas oo leh qaar ka mid a kaydka ugu ballaaran ee hubka Mareykanka oo yaalla Jarmalka. Tusaale ahaan, waxay sameeyaan tababar sannadla ah duuliyaashooda oo ku salaysan qaadista iyo ridida gantaalada nukliyeerka iyadoo loo marayo diiradaha dagaalka ee Tornado. Xogeen uu naga intaa inta xogaha kale diis oo gudbi doono dhabadgelyo.